firiintii ugu dambeysay ayay jabhadda oola u direen abi axmed caasimada itoobiya io adis ababa ayay markaan ku wajahan yihiin ninka uga sareeya ama ninka taliyaha u ajabhadan hubeysan ee jaalamora la yihaahdo waxa uu sacad u sheegay in aysan gambadonin hadaba firiinta abiil loo diray xaalada waqooyiga itoobiya iyo jabhadda oola go-aanka kamadambaysta ah cabsi weyn ayaa ka taagan caawa caasimadda itoobiya iyo adis ababa wararkaasabiy taliyaha guud ee ciidamada jabhadda u dagaalanta xoreynta shacabka oromiya ee olo loo yaqaano ee lagu magacaabo jalmo ayaa si cad u sheegay in ciidamada oromada iyo dhammaan saraakiisha deegaanka oromada ee kasoo horjeeda milatariga ee deegaanka oromada u dhashay iyo qowmiyaduba ay fariin cad u dirayaan abiy oo ay leeyihiin kuma taageersanin kuma rabno kumana doonayno waxaan rabnaa inaan qabsanno caasimada etoobiya adsababa waxaan rabnaa inaan hogaamino itoobiya inteeda kale waadna qaladay deegaan ahaan ayaad nugu qaladay iyo dowlad ahaan ayay leeyihiin ninkan taliya ah waxa uu u dhashay deegaanka orummada isaga iyo awiy hal deegaan aya kasoo jeedaan laakiin waxa uu leeyahay waxaan cod waa hubka Itopia, u sitaa in cadowga aan ka xoreeya itoobiya uu kala jeeda abiy axmed waxauu sidoo kale leeyahay taariikh wanaagsan ayaan uga tagaynaa waxaan aanu layn doonaa oan aasi doonnaa cid walba oo cadowga u shaqeysa ee itoobiya aan nabad u ogoleen waxaan u sheegayaa dagaalka udhaxeeya xisbiga talada haya iyo amaxalada inay markan dhibaato weyn ka dhexlayaan shacabka oo ay meelihii iyagu joogeen shacabka lagu baabi'inayo si la mid a dagaalkii tigreega iyo abi waxaa lagu baabi'iyey malaayiin qof oo shacab ah oo etoobiya o waxbo galabsan halkaas waxaay ka dhashay saameyn weyn fariintan waxa uu u dilayaa abi axmed waxaan uu leeyahay abi waxaad qalatay dhammaan waa itoobiya waxaad baabi'isay dadkaagii iyo sidoo kale deegaankaagii cidna uma aada aabayeelin cidnana uma aadan nicin laakiin innaga go-aankeenna waa inaan dagaalanaa ilaa aanu kaa saarayno oo aanu ka xureynayno itoobiya inta adeeg aada xafiis joogtana waa dhibaato weyn ayuu leeyahay abii deegaan ahaan ormada ayuu kasoo jeedaa laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxay ishayeen amaxaaro wax yar kahor ama sanado ama bilo kahorba waxay ishayeen maamulka tigreega laakiin ugu dambeyn waxa ay miiska wadahadalka ku dhammeeyeen dagaaladii gobolka tigreega ka jiray laakiin arrinkaas durbadiiba waxaa soo ifbaxay warar kale oo sheegaya in xaaladu ay mar kale halis weyn tahay markii amaxaaradu ay ku dhawaaqda inay dagaalamayso oo ay mar kale dhaafi doonin cid walba oo baesan, ka hor imaatana ay baabi-in doonto jabaaddu hubaysan ee gobolka amaxaarada joogteefaana la yidhaahdo sicad ayau u sheegtay in aysan cidna u aabbayeeli doonin oo ay xurayn doonto dhulkeeda isla markaana amaxaaradu ay nabad noqon doonto hay-adda sirdoonka itoobiya ayaa markaas sheegtay in itoobiya ay halis weyn kusoo wajahan tahay oo ay mar kale halistaasi kaalin weyn ka qaadanaysa jibaa duubaysan eefano durbadiiba arrinkaas waxaa ka wa hortagay milatariga itoobiya waxaana e ay sheegeen in qorshaha weyn ee ay doonayaan ay tahay in weeraro gaadma ay qaadaan oo ay baabiiyaan bulshada inteeda kale taas ayaana meesha ka saareysa awoodda milatariga itiobiya uu u adeegsanaya deegaankan iyo deegaanada kale ee itoobiya, e itoobiya ku yaala firiintan addisabaaba loo dira waxay muujinaysaa halis weyn inay ka jirto deegaanka oromada iyo sidoo kale deegaanada kale ee caasimadda dariskale ah wayahay dhanka kale haddii aanu egno hogaamiyaha koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa shalay tegay magaalada dhuusamareeb halkaasi oo uu saldhig uu u yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud shalay ayuu lafta gareen tegay magaalada dhuusmareeb waxaana ay kulmeen madaxweynaha xili mucaaradka koonfur galbeed soomaaliya ay ku adkaysanayaan inay biri tagayaan magaalada baydhabo saddex arimood ayaa xasan sheekh midkood laga rabaa kadib kulanka isagay lafdi garheen kadhabaynta heshiiskii baydhabo heshiiskii baydhabo ee horraantii bishii februaayo ee sanadkan oo deegaankaasi doorashadiisa bilaabatay horraanta bisha soo aadan ee nofembar tani waxay badbaadinaysaa subcadda iyo ballamaha madaxweynaha waxay kalsooni siinaysaa dadkii taageeray ee dhaqaalaha ku bixiyey heshiiskaas waxay kale oo ay ka hortag u tahay gacanka hadal kale oo ka dhaca magaalada baydhaba ama inuu adkaysto heshiiskii ka dambeeyey midka baydhabo heshiiskii midkaasi ka dambeeyey ee toddobai labaatankii may oo ahaa in sanad kale la siiyo dhammaan madaxda maamulada marka laga dheebo hogaamiyaha hirshabelle haddii uu middan qaato waxau xasan dooranayaa inuula shaqeeyo dhammaan madaxda maamulada ee waqhtigu ka dhammaaday ka sukow in la og yahay in isaga daacad u noqon doonin waxaa kale oo aan la hubin in xitaa dagaalka kala shaqayn doonaan qabahaaama qaadashada go-aankan waxa uu u dhigan yahay inuu burburiyo heshiiskii siyaasadeed ee magaalada baydhabo haddii madaxweynaha taasi qaata kadibna magaalada baydhabo mar kale foodo gasho mas-uuliyadda waxaa markan qaadan ama qayb ku yeelan doona dowlada dhexe ee soomaaliya tan u dambeysa ayaa ah raadinta dibudhis ama dib-u dhigis dhowr bilood ah midaan waxay noqon kartaa in xasan sheekh uu mar kale dhinacyada isku keeno oo uu ka dhex raadiyo dhowr bilood oo dibudhigis ah si uu usoo dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan u joogo e haa magaalada dhuusmareeb inkastoo aan la ogeyn sida arrintan mucaaradka koonfurgalbeed ugu qanci karaan haddana in dib loo wada hadlo oo xitaa dhuusmareeb la isugu tago ayo dadka qaar waxaay qabaan aragtidaasi inay xaalad waxun ka badali karto kooxda lafta kale waxay sheegeen inay rabaan in doorashada isku caano shubo ah ay qabsadaan oo no, ay xasan sheek ku yihahdaan doorasho noocaasah noo fasax أو أقبل لكن أما بدنا هل هذا النوع عاسا أو شرع الجبين يحق إن لولا تجد أنا مدحوينا هقرن كسماليا معارك كفر قلب سماليا وحاء يولي كيسنا يان إن أي بريئة هذا يان بيدا إن جرّان هذا دونا يدت كقار أتو بدنا يان لكن مدحوينا حاسة شق آخر وعدي إن أنا موادنين تلا جهر كرين رهاقيد السعال كيوكو السياسة دا أيّا لجيا بقى إنه سوفر oouu kamid yahay waxyaabaha keeni kara in mucaaradka iyaguna ay ku fikiraan inay qaadaan tallaabooyin qaldan tani waxay u baahantahay xal deg dega in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka gaaro maadaama uuwaa ku jahwareersan yahay dagaalka kadhankakooxda -habaabdkale hadii aanu egno sharciga caalamiga ee la dagaalanka arggixisada ee aad ay u istimasho dowlada soomaaliya waa mida keentay in la arko dad soomaaliyeed oo jooga dalal nabada iyo sidoo kale kuwa taageeraya al-shabaab in lasoo qabto ma jiro wadan ogol inuu deegaan iyo damaanad amnisiiyo dadka faraha kula jira shaqooyinka caawinaya aragixisada marka la eego waa xeerarka u jeexaan xafiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka aragixisada ee loo yaqaano u n oct shaley hay-adda sirdoonka ee nabadsuugada qaranka soomaaliya nisa ayaa sheegtay inay muqdisho kasoo dejisay nin la yidhaahdo sufyaan sheekh axmed oo loo yaqaano taggaye ninkan ayaa hay-adda ku eedeysay inuu garab istaag iyo taageero u muujiyey araggixisada al-shabaab sido, waa sidoo kalena uu faafiyey fariimaha lisku ah amniga iyo xasuloonada soomaaliya ninkan wax waayihii dambe deganaa magaalada nairobi oo caasimadu ah kenya ma ahan wax culus in dowladda soomaaliya ay dibadda kasoo xirto kuwa araggixisanimada loo haysto haddii ay si sax ah u raacdo baalasha sharciga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada gaar ahaan qodobada iskaashiga dowladaha weliba xeerarka qaramada midoobay ay u dajisay la dagaalanka argagixisada waxa uu si gaara u caawinayaa dalalka ay argagixisada ku xoogan tahay sida soomaaliya nisa waxay kale oo jimcihii lasoo dhaafay faafisay inay xirtay nin la yidhaahdo saki oo ay ku eedeysay inuu argagixisada hub uga soo iibin jira dibadda ninkan isagana waxa uu deganaa wadanka kenya soo qabashada labadan xubnood ayaa muujinaysa in soomaaliya bilowday dabaqidda sharciga caalamiga ee la dagaalanka argagixisada inkastaoo aanu dawlada soomaaliya sheegin kaalinta kenya ee soo qabashada labada xubnood haddana marka laga hadlayo argagixisada kenya waxay ku leedahay duruufo aanu ka yareen kuwa soomaaliya iyada oo kooxda dhibaatooyin joogtaha ka geysata gudaha iyo daafaha kenya labada wadan ee soomaaliya iyo kenya ayaa horey ugu heshiiyey in ay iska kaashadaan la dagaalanka xagjirka iyo khawaariijta shabaab in ay iska waa iskala jaan qaadaan waqtiyada ayaa la aaminsan yahay in wax badan ay ka tari karta xasiloonida labada waddan ninkan ay shalay sheegtay nise in gacanta ay kusoo dhigtay ayaa dhowaan lagu xilay wadanka kenya dowladda soomaaliya waxay sheegtay in ninkan lagu sameyn doono baaritaan dheeri ah si loo ogaado cidda waa shirkada kula ah fikirkan kadibna waxaa loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ee dalka si xukun loogu dhido qoraalka dowlada soomaaliya waxaa kaleoo lagu sheegay in hey-ada nisaa io gudaha iyo dibadda waa kku ugaarsan doonto kuwa sida muuqda iyo sida qarsoonba u taageera khawaariijta shabaab madaxwynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxa uu hore u sheegay in aanu wax cudurdaar ah aanu lahayn taageerada iyo garabsiinta argagixisada shabaab guddaansaxbe halkaas aynu kusoo gabagabeyna baraamshureedkeena tan iyo qaybta kale intanu ku kulmi doono nabadgelyo